السلام عليكم صاحب يا الهبي ونكسن ملك السود دنيا كتشوتان بل كسر صاحب العيارة هي عوا وحسو قادة دورنا وربحنا دي قدام بيهوري لذا السول لابانية أرسنال يحال كذا مانشستر يونايتد ورفي عنه هي عوا ليفربول كهر مان سيتي عيار تيذا يا نيكي دارو نونيس أها أولا غايا بيهي وحن ويجي دورنا حالي دي قدام بيه ميسي يا دقال كي إساقي يوردريكو ورب دني كسو بحيان إيو واليبا وركلو كسو أبسان تيم كاغا هبينكا أما دنا قطورة صاحبيال أو سبسكرايب قناة سارة كوجان سؤال كوجري شير تيو لك تنسك ده كان صاحب عيار وجعل برامج كده كسينا هبي وراك سبارة لا سعات هاي بال عيار يبني كده ناي تان برجان فينا كده قالين أنا دعين ولا هنا إنه لهرب تقدر خالو سعات هاي وأنا قبلون السعودة هاي وصل علي يا إن أنا ندي جاهد مدة كلا يعني مقابل ما كان دوتي وصل علي إن أنا ندي جاهد مرك خا ساكو كل ده بدل بوحيلان محمد وبرامج يعود ملا ما كان عرفت إن برامج يعود أدسلهين أدو أي جو دكتور وجو جاي halka telefoon kaaga waxa uu isjaam garay ka start u dir dhanka aad ku soo laabanaya ya anigu sidoo u yahay oo walba aan igalay moqtay inaan qaar waxay war ku fiican yahay ku fiican oo yiri marka codka barnaamijka weeyso muqaalkeeda cod la aan wayan u fahan waxa wayan telefoon kaaga waxa uu isjaam garay waa ka ah may brighton aan ku ciyaar la adiga aniga moqtay brighton aniga waxa yar baan ka qaraabtaa brighton aan ku ciyaaro dararta waxa soo gata al-hilal hadiya ya lagu qabsanaanay meesima al-hilal ciyaaro ronaldo ma ciyaaro al-ittihad soo gatay واركاي انتر ميلان ميل كو دغن iyo waxaan arkay sidoo kale ee al nasr meel ku dhagan waa iska dhaafa waas ma gashto kooxaha weyn fernando kuno ciyaar waa iska ilaaliya mugtahay waa bari hadda waa kuwana brighton ay ku soo dhacday inaan gashto iyo kooxaha yariiska hadda brighton ku qabsanay maxamed di brighton asta gaarani ku qabsanay waa gooni yaa maxaa u gashanay brighton ma taagar ku qabsanay waa gooni kooxaha sarfasa ku deeyay bulow waa kooxaha soo dhacay ah kuwad fernando hadda kor waxa jirjiray oo markaan team aan la ciyaarinay yaani la soo wati aad tahay fernando lagu gelina fernando ma macna madii kartid mugtay waa nin garab ciyaar ah tahay macna hada aniga iyo waxa waxa jira fernando aan barnaamij saga duwan aan dhahay wala programka saga duwo yah marka sidaraadid marka hada koor bad waxaan baan hada helay mooyaan brighton tahay waxaan hada ku baxsanay mooyaan hada koor jawa ma talna aan ku yahay anoo meel fariis ah maxamed oo hada jawa ma ku ciyaaray jawa ma lagu tala fernando ma jawa laga sameeyna ibo ma aan dhig jiray marka brighton waa ka marka waa ka hadii aad weyso codka u fahan adiga xagaa uu ka maqan yahay macnaha يوتيوب كان جام كاد يغني عضت كيس قديني مركه خاره مركه ريستارت في فاوند ورواكا مقال بان غلطت ايان سي ادي واك كلي وها ويان قلنا سداو كسو غبا غوباي او وها لا غليا مالمهي كوخو ايا سدا لو غليا يو اوغتي ليفربول يو سيتي با هورتينا تبا سو سوده ولا ورا جيري دونا جبليو كلا كوخا خار با قتاته كو جيره بيسي ديسمبر با لا غليا بوكسن ديغا جانوري با لا غليا يو اوكسي اكتو كليبسغي افريكا فينيشن لا ادي عيارتي بدن او عجبه ayaa kooxooda ka tagi doona oo yaa qaar ka sida Manchester oo kale iyo kooxaha qaarba uu way doonaa ciyaartay anaga tagi Maxamed Salah oo kale Liverpool way doonaa ciyaartay anaga tagi yaa qay iyada yaa qay sanadka maxaa loo qabtaa xilli hor xilli January maxaa loo qabtaa ciyaar Afrika yaa qay oo qayli wa qayli jiray mutu xilli jireen yaa Afrika of Nations oo idinka xilliga dadka ciyaaraya mid ciyaartay fiir hada Euro sanadkan June iyo waxay jiraan ayaa la jiraa ciyaaraha iyo Copa America yaani xilli xuma hada ciyaartay amada kadib horyaaladii soo laabanaya February kadib aad arkaysaa in horyaaladii lagu xifaaltami doono jabliigi wareegidi 13 ka la ciyaari doono waa ka kadib may horyaalada uu kala guuleysanayo June ay bilaabanayaan Euro iyo Copa America waa sanad weyn kale marka kadibna maalmo loo nasanayo oo aan badnayn ciyaartoodna siin helayaan horyaadii lagu soo laabanayo waa ka waa sanad marka ciyaareed way weeyaanuti iyadoo warka ugu weyn ka habeenka ay yihiin Messi waxa loo gaaray sababtii ay isugu dhaceen Rodrigo ayaan tan adigu hoos talaga ma gali karo hadii kale ay jumir ku siinaya halka ay cunu ka qadad ka qabtay ayaanta odob waraago waa ku baxsan ya marka waa Messi wuxuu xalay ka xanaaqsana sidoo kale dadkiisa oo garoonka lagu dhex garaacay buu arkay oo buud loo qaatay ya waa yaabi Messi xalay markaaba ciyaarta markii la bilaabi rabay buu Rodrigo isku taagtaagay Messi iyo De Paul oo ilaaliyihiisa ah markaas buu Rodrigo wuxuu ku tilmaamay Argentinianka inay yihiin ya kuwa maxardaayay yani fulay ah buu ku tilmaamay da Messi ma ma joog sanahay misayntan idinka dhig jirtay Messi qabo waaye maskiin waaye baraf waa dhig jirtay waa kaase cunug hostel inta la qabtay inta qadada tala qabtay calaadi ya war anagu wuxuu yiri waxaan nahay world champions wuxuu Messi u adeegsaday cunuga ma ku sayri 13 erey buu adeegsaday uu ku leeyahay runtii war waxaan nahay wari world champions sidee marka noo dhigi kartaa uu leeyahay macnaha fulayeen baa tahay fulay baa tiin runtii ya warafka ku subsali wariya cunugi waaya marka cunuga asaga buuq bilaa koon uu nacsiin ku tilmaamay sida baa lagu jawaabay la runtii ala ay hal Messi waxa weeyaan wuxuu sidoo kale cabaaray booliska wadanka Brazil oo uu sheegay in uu arkay dad yooga Argentina si xun ay u garaacayeen
يا ما نحن مركو بوريس يكون نقرأ عيان ليبر دوريس فين الكيسي أو تشمليوغ أميريكانا ساسا دادك اللو قرأ عيورو معنا يا واروح يوري داد كاس بنوني قوة ديراد مسار دادك إني قرأ عون بي يعني أهمية دكاريك تان بورو معنا مركز ساسا دادك إنو قرأ عان كان إيكا بالدور كو قوليستا إيانا كو حديسة كو ديرقلي إن قرون كو صولاتان سو كو أدن يا إن متخانا رونتي يعني آن أرين تلسي وينين مادام بلس وحي قرأ عين هدان ليلة نحالي من عيارينو حالدو يكسي درد بورو معنا سبحان الله وانا وحين قارين قوشي وقوينت ايفا نس وقوفان مدى محايل براسيل وحيد مركي قوه ريسي هستوريقا قروه دول قوه راعيو ديارة اسريب كوكا دوكا ولي منو دعي مدى حالينا قروه دي باي نمانكا قوه راعين روتي مركا ريكور وين باي سميين عيارتوغا ارجنتينكا يا ولي بوحال اركي ياسون بيلا عيارتوغا دو بايت وربعين تسوق هادان يعني مليانو مرتيني سوق بولاي ارجنتينا كاسو عيارتو بيدا حتى فرصة بدلالي يال أركي مركي بوليسكو أي قراع عيين داد يوغا غير أرجنتين وحال أركي سوار دهاي طميش كبودر بدهاي أسكر كولو يا لهاي وار سيداي دادك هانا قراع عيين يا ماركا وحال لي نينك أسكر تولاد دقالي بالي روتي وقودا أسكر تاوح قراع عيسي بوقودا وقالي قاري بالي روتي ممتا كولو قوا سوبر الكلاسيكو وكولو سيدي سبا حماسي دي سوس سري سبا لدا روتيو ماركا على أي حال برسيل بودردي حالي سوغارتي وحي أقول لك أنت هاي إن سدح عيار سوحكتا لقراع عيو مركي قوه ريسي تن إلا باكوليكو براسيل زيرو نغضا يانتان ورطنين مراكا تشتان كاس داد مقالو داد ماهان كاس ساسو عسبتالو جيفا ساسو داو عيهاي بلوني مكوشاقالها دوركي سكور وريقا ورطا كاس نين الله تشتان سادا ماه براسيلو نين سكرنا افتا عونو قاد فرحكا قادي تلادا ورسكا فريسيني وما دكرا فريسيني يعني إيه وحكا شوشان سوح ماشان سادان با وحقو تريا ملاح ساس أم قن يرونتي. مركب برازيل وين كنت شدنا فينيش إيو مارتينيلي ولايد سارتان يردان ورجع ذيك النيمار يو نوع رونالدي رونالدي وحن روماري نوع. هذا سد حيا الحين بالله قراعي. ووحن كل عن برازيل تاني إلا بدي يكون يكوي. أرجواي بقى قراعي. كولومبيا وجود درتي. برازيل بقى أرجنتين بحال وجود درتي. مركب واقع حتى علي وحجرانك يعني وحريت خاتي حالي رونتي عيار تريز روسلسي جولينتون أو نيوكاسل عيارة. لكن ده بدون حكي يبين. ور جولينتون استجاب قعانتي سلوكه دقيني هذا وحالة كحريسي جولينتون متخانة متك ميسي وارديها وهليلي هاي رودريجو دي بول وبيت فرقة انتو نيكي قعانتي كجيدي ما انت نسي قعانتي لايستيا جولينتون هل مربونيكو جيستي وكاوي حي معناه تاسبوكو متاسريس وريد كات هذا نين كان دبي عادي سوها يعني نين كان وقال لقا عريسي رونتي لكن مرتب مرتب عيليه ما فهم مين روسي نوع عيو كلاه ورما نين كان دخل فرب بنا قعانتي سان قعانتي لوغا هاي ما بروسي سيسيلين شما هيرتا مركا نين كان حوغا وقا عريسيو سابا ريد كار فرطا لوغا ساري هذا توبر أرجنتين أو توبر الدقية وانا نينكي ميسي يعني كو يعني إنه سوى تحول أرجنتين كده بيبوها ميسي مركي لقى خادي لما كوب أمريكا سويته أي وول كاب ميسي و وابنوك فريستناوري نيكان بآخر البرجة أوسو قرن توبر عين يرتو راعه وعيري ورميسي وسيه يلين وقت يقولوا إيمان دونان كده نيكان بآخر كل لون دبي أمريكا كوب أمريكا جولستين وول كاب جولستين فيناليسي ميكو جولستين وكاد وعذرينيان سرقوا بدون أي هجوم كهيا وكا marka ninkan ayaa saaxiibku dambe wuxuu mustaqbalka shaki weyn buugliyay hadda Brazil waxa ku dhimaanta tababarayay Angelotti ka dib ordayaan yaa wali ma helin kan hadda loo dhiibay waa ku milgaa waxa noqon doonta macallin markii uu reesay Brazil macallin ajnabiya loo dhiibay wax ka badan konton sano way noqonaysa iskuulari ragii baa loo dhiibay jiray dadka yaa marka ninkan wuxuu saaxiibku dambe sheegay mustaqbalkiisa xulka iyo Argentina inuu shaki ku jiro kadib markii uu ka badiyaan Brazil oo ninkan ka baqaya ma taqaana yaa wuxuu horta ma aha hadalkayga mac salaamina xulka Argentina laakiin wuxuu leeyahay runtii way adag tahay uu leeyahay gulaha joogtayso yaa saam suudon tuur macna yani anaga Argentina mar ay wareeri doonta tuur macna hadaw noo shidan tahay World Cup ku guuleysanay adduunyaan qabsanay markan waxaan ku walaawlay runtii reer Argentina waxay iga bartay buruko qaado iyo gulba iga bartay laakiin wax si socon doona arinka ma aha noo runtii marka ninkan xalay mustaqbalkiisa shaki buu galay iyo braga bara argentiyanka ay leeyihiin waxaan isku day doonaa inaan ku qancino inuu xulka si joogo yaa wanin daayir buu ahaa mugtay World Cup ku guuleystay xilli ay maanta ku beegneydna sanad ka hor markii Saudi Arabia maalinta noocan oo kale garaaceen Argentina ay gaareen guul weyn oo historic ah waayay guushaas guushii ugu weynayd Saudi ay ka gaaran World Cup Argentina ay garaaceen Argentina wixii markaas ka dambeeyay ciyaar bay badiyaan ilaa mar dhaweyd laga badiyay habeen dhaweyd urway ka badisay ciyaar bay badiyeen runtii marka sanad ka hor maalintan oo kale sanad ka hor xilligan oo kale November World Cup bilowday maalmihii ciyaarigu horeyna waa Argentina la garaacay yaa xilli Argentina iyo Spain ay ka mid noqday Argentina ay barageysay rekordka Spain oo waxay ahaayeen laba team oo ku guuleystay sanadkaas World Cup iyagoo kulankooda ugu horeey ciyaaran laga badiyay Spain oo kale 2010 ka qaadayeen Switzerland baa ka badisay Argentina waxa Saudi ba ka badirantii
waxa ay marka laba tiim oo taariikhda inta kulankoodu laga badiyo haddana walka ku guuleystay ayaa yimid alay xal sidoo kale ciyaarta liverpool iyo man city kor waxa aad looga yabay bandhigiisa ninkii darwin nunes ahaa marka waxa leeyahay wariyahanada liverpool baryaanka kacsan maxamed nuu dhalanayo ninkaana uu cadreynayo diyaas nuu ku cadreynayo city waxa leeyahay ya jersi oo galab galab hadii shabakhayda gaartay yani macnaheedu waxa laga hadlayaa jersi wali inkastoo ay aantan soo caafimaadayso laakiin caafimaadkaas laguma ogeyn jersi dibe hadii man city barbaratay nima kan ay barbaranayaan baa la arkay inay wax isku day doonaan iyo goolkooda gaari doonaan waliba ninka nunes waxa leeyahay waxaa foomkiisa hagaajiye baa leeyahay tababaraha wadanka ee Uruguay Marcelo Bielsa wa macalinka hor ladies wa macalin xataa uu ka dambeeyo Guardiola wani inta tatigyaan ah weeyaan runtii hadda min city midka ku weerarsan Philips waxaa soo saaray Bielsa hadda Guardiola soo toosilay cunug wuxuu yiri ninkaas Bielsa la toosi karo anuu ma toosi karin waa sababta wiilka jeer u baxay haddii ninkan xulqul ninkan ninku tababar markuu noqday haddii ninka goolasho farinaad ma fiic ciyaar u dambeeyay Colombia ka dhaliyay Brazil ka dhaliyay Argentina ka dhaliyay haddana Bolivia ka dhaliyay taasoo ka dhigan ninkan in lix ciyaarood shan gool u dhaliyay saddexna uu caawiyay Uruguay isreebka koobka adduunka xataa Suarez baa amnida ku tuuray saacad ugu dambeeyo mid ka mid ah wariyahanada ugu ficnaa ee Bolivia soo maray Uruguay ayaa wuxuu leeyahay ma taqaana ya xulkan Uruguay wuu leeyahay waxaan ku haystaa wuu leeyahay runtii noonayn ka ugu fiican dunida xataa aniga iga fiican buuray oo Darwin Nunes uu kala jeedaa runtii Darwin Nunes ku tuurayaayo marka ninkii waa soo dirsay Real Madrid iska jira xilli Bruno Fernandes lagu maadsanayo waa lay odaga xataa waa ka yaabay moogtahay Ronaldo Ronaldo Ronaldesna waxa laga soo gaaray sala Ronaldo hada berigi yani xoga Ronaldo moogta waa Cristiano Ronaldo waa laaci hada moogta qofka dhaqankiisa adi muhiim ugu sheegay dabacad leh baasiiba ha iska xanaaq xanaaqo ha iska wax aan yiraahdo aniga ugu fiican duuga yiraahdo ha is qaad qaado ha shaqulayo ka waweyn ha gishto yani ay sagad khada adey soo haysa wani qof wuxuu ilaaw roshi laakiin ninkan hadaan bruno ka hadlayno istaatkiisa waa nin banaanka yaala laakiin xogaa waxaan saga ka kaftaa mararka qaar waxa rada adigu waa ronaldo weeyaan ronaldes bisa war hebelow hanu ronaldeen baan dhigi jiray ya ron qof markuu xogaa istaagtaago kala isqaad qaado ama qof qof kale ku kibra kibri iska badiyaa oo kala xireeda waree waa ronaldeen isay ya ronaldeen isay nanu waa dhaqan ahaan leen kala jeeda mooyaan laacnimadiisa waa nin banaanka taala bruno fernandes meel ronaldo uu xoray ku sii ronaldeeyo Ronaldinho baa yaabay aan ugu micnaa Bruno ta waxa lagu talinayaa inuu yahay mid qeyla qoota ah Manchester ciyaartoyada niyada saaka jeel leeyman saas uu qeylinaya waa guryama waa ganuna waa qeyla maanta dhan hadda ciyaarta wadka Portugal ay ciyaareysay waxa la arkay Ronaldo iyo Bernardo Silva isu baaqayo dhahaya ti waa qeylinaya qeyla qoota waa qeylinaya waad arkaysaa markii qotonka laga soo baxay qeydada ciyaarta Bruno oo meesha ka qeylinayo ciyaartoyada la hadlaya asaa kabtaki la Ronaldo asaa kabtan asaa xoogi jiray tababaraha Portugal waxa la dhigi jiray waa ninkan asaa tababar ah markay Ronaldo dadka hor Yurub qaadayeen waa tii Ronaldo tababaroobay garoonka soo galay tababar bannaanka fariin dadna xiraadeen war waa ceeb inaad tababarhi hoos marto adiga aad meesha ka tababarowdo dad dhigi jireen oo macnaheedu Ronaldo tababari waxa ku Ronaldo baa dhigi jiray runtii ninkan Ronaldinho joogo oo kabtankii dhan meesha taagan ayuu meeshaas wax ka hayaa yaani dhiirigelin ka hayaa iyo ciyaartoyada hadda waa nin spirit badan waa nin dagaalamaya Bruno dadku iska caayaan laakiin Manchester min main man buu yahay Bruno Fernandes kooxaan caafimaad qaba dil u dari lahaa looma dhawaan lahayn kooxaha ninkan laacib waa marka xogaha waxa weeyaan xogaha qeyla qoto iska yahay maanta nin jaqjaq badan weeyaan oo maanta daldal badan weeyaan ya marka Ronaldo xataa ka yabay leeyahay qeyla qotnimada ninka Ronaldo u baaqay culee kana kama aan musaamiya amal weeyaan runtii marka Ronaldo ayuu raa Bruno ku Ronaldo hadaba isla saaka Ronaldo ayaa laakiin Portugal ayuu dhan xoray inuu ku sii Ronaldo runtii xilli meesha ku fiican soo baxay sheegaya show inuu tababarka ku soo laabtay saddex bil oo garoon ka maqnaa nin muhiim ba u soo laabtay la show oo bari lagu ay jiray Caluko ayaa maanta waxa aad lagu faraxsan yahay Lucas Silva soo laabtay oo lagu hayaa waa ka dhaawac la wayan yaan cusbitaal ku laaban waay hoylan laakiin isagoo nin khatar badan tahay lumayn la wali aan gool ugu dhalin Premier League wana ninka Champions League shan gool meelaha maraya ayaa waxa mida sheegay sababta ninkan uu goolkiisa Premier League wali u furo laayahay waxaa sheegay James Tam oo ah legendkii hore ee kooxda Manchester United iyo AC Milan Hollandeeskii walow ninkan seasonkii hore markii intaanu kuwan ku soo biirin uu Atlanta u dhaliyay 16 gool todobaadna uu caawiyay 42 ciyaaro halka wali wuxuu ka laayahay goolkiisa ugu horeeyay ya marka wuxuu leeyahay James Tam sababta ninkan wali goolkiisa uu Premier League u dhalay uu leeyahay sababta wuxuu leeyahay runtii markaad ciyaaris weyn ka gar ciyaaro muru ciyaartoy fiican garbaha weyn ka soo muuqdaan oo fursado ku abuuri karo gool ku dhaliso laakiin wuxuu ka garab ciyaar uu ciyaartoy bila kalsooniya ciyaartoy xataa u muuqdaba inaan lahayn tayo sida Manchester looga garab ciyaaro Manchester loogu ciyaarna lahayn ayuu ka garab ciyaar uu leeyahay runtii
marka wuxuu leeyahay dadka noocay oo kale marka garab ciyaareysa oo xataa Bruno ku awoori karin tayada fiican aan lahayn buuri marka dhali kartay gool buuri balse wuxuu jiray inuu goolka sii gaari doono leh runtii waan arki doonaa hadduu Godson Park ka dhali doono goolka markay Everton la ciyaarayaan xilli warka sheegayaan bareen oo la lahaa jirru baxaya tena guu diiday baa leh runtii hadduu ciyaartu ugu baxay xagada mabuuna baxayaan mooyaan jirru baxay baa leh ninkan keedka la galiyay ayaantan taas baan ka arisi baa leh ma jiraa aadi karo arrimaha Arsenal Ramsdale ayaa toddobaadkan gool gali doona ciyaarta Arsenal Brentford raaya ma ciyaari doona sabti ku aadan waxay la ciyaareen Brentford iyaga ayaa ma loo keenay Premier League waxa caado taala dhaqan waxa weeyaan kooxda amaahda aad ku sii ciyaartay kama hor keeni karaan marka toddobaadkan waa toddobaadkii Ramsdale Brentford saga koorimaanay maadaama raaya kooxdiisii hore aanu koorimaan karin Arsenal waxa la sheegay inay tahay kooxda seasonkan diilinta kooxaha ka soo horjeeda ku taabtay kubadda in ka badan cid kasta yani waxa dareemaysa Arsenal inay ku gaajaysan tahay gool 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 hadda nimankan oo wariyaan haysan baa loo noolaa in la yahayo diirinta kooxda ilaa isaga dhex jira maanta maanta waa ku qurfanayaan gool raadinayaan gool intay ka baxayaan waxa la waa kooxda kubadda ku taabatay diirinta kooxda ka soo horjeeda in ka badan cid kasta Premier League season-kan 438 laakiin Janis kooda Premier League season-kan ku guuleysan karaan Arsenal hoos buu dhacay leeyahay runtii bishi la soo dhaafay Man City buu kor u kacay leeyahay walow iyo 4-4 galeen laakiin wulin laga yaabo in wax isbedeli kara marka xulka laga soo laabto hadda Liverpool bay wajahayaan ciyaartooda baa wixii doonta laakiin waxa leeyahay Janiska Arsenal subax wiitir wuxuu leeyahay uu dhacay waxana la filayaa Arsenal ku guuleysan karto ilaalkeed ugu horeeyay tan 2004 inay guuleysan karaan Janiska hoos u dhacay leeyahay runtii still waxay aaminsiin City inay ku guuleysan doonto Manchester ay lixaad ku dhameysan doonto Liverpool labaad gali doonto Arsenal saddexaad gali doonto afraad ay iskeeni doonto Chelsea al waraabay tonaad ku dhameysan doonto Everton ma Serbia aad doonto wax markay dhibaca laga jiray yaa boqol iyo waa toddobaad sano ku dhow heerkaas uu manu laaban Jarmalka waa tii xal laga badiyay maan la wadna Turkiga ka badiyay xal Australia garaacay waxa lay Jarmalka waa markii ugu xumayd baa lay sanad guuldaradii ku badnayd ay soo gaartay 2013 jeer 13 kulan 6 jeer baa la garaacay imikuna 6 jeer baa la garaacay lagu la saddexo sanadkoodu ugu xumaaday la sinteen waa Jarmalka oo dambeyd bidix ka ciyaarsiinay ka Havertz laba ciyaar la soo dhaafay xilli saani xataa waxa lay qaatay Rossi uu wareeyay aba markuu ciyaartay ka soo horjeeday labada gacmood la kalay Ruben Navas asagna waxa lay uu iska diiday baa lay ku soo laabashada Premier League wuxuu iska joogi doonaa Saudi-ga walow la lahaa Arsenal iyo Newcastle baa qaadanaysa shalay waxa laga diiday Newcastle ciyaartay ay ka qaadan yani shalay waxa loo codeeyay in kooxaha isla oo halka madaxweynaha isku leeyahay wax kala qaadan karin Griezmann wuxuu ugu baaqay UEFA in ay kubada casriyeeyaan wuxuu leeyahay UEFA lacag bay naga sameeyeen oo maalin kasta ciyaarayna ciyaarsiyaan Balloon League Campbell League Champions League Nations League Conference League waa wan dalyan buri marka anaga maadaama lacag ay korkeen ku sameeyaan anagu waxaan ka dalbanaynaa wuxuu macnaa inay technology horumarsan Bologna lagu xaliyo ay la yimaadaan war saaxiibyalna badgalay.